kulanti waan iyo galab wanaagsan idilkiin ba akhyaarta hawada naga dhageysanaysa halkani waa raadiyo xurriyo codkii shacabiga ogaadeenaya oo aad ka dhageysanaysaan mowjada gaaban ee 19 mitirban saacadda afrikada barina hadda waa 5:00 galabnimo barnaamijkeena galabta warka caalamka kadib waxaad ku maqli doontaan laamaha qaybaha ciidamada weexaha jabhada ee sida garsoorka waaxda amniga arrimaha gudaha iyo sirdoonka waaxda isgaarsiinta caafimaadka waaxda tababarada abaabulka iyo arrimaha bulshada gudoomiye goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka ah ee soomaalida ogaadeenaya waaxyaha kala duwan oo ka wada tirtan ciidamada qalabka sida xoreynta ogaadeenaya iyo ururada bulshada oo shir 4 maalmood socday ugu soo gabagabobay gudaha ogaadeenaya shirweynihii 3-aad ee ururada dhalinyarada iyo ardayda ogaadeenaya oo saaka si rasmi ah uga furmay xarunta waddankaasi Denmark magaalada Copenhagen oo aanu idinka hayna warbixin iyo qaar ka mid ah codadkii dhalinyaradaasi shirkaasi ka soo qayb gashay marka horese ayadihii quraanka kariimka ahaa ayaan idaacaddeenna dhageystayaal ku bilaabanayna بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله ينوا في عيدك استيالي تانا وحينا قد ما ذايده قرآنك كريم كاها هل كانت كل سعوتين وراضي وحرية وعدك شعبك وقذين يا ka dhageysa raadiyo xurriyo wararka iyo warbixinada u dambeeyay faallooyin iyo barnaamijyo xiiso leh raadiyo xurriyo codka shacabka ogaadeenaya waa galabnimo jimcaha 25-ka bisha 6 sanadka 2010-ka suugaantii ayaan meesha ka marnay oo aad galabta maqli doontaan iyo waliba warar kale oo ku saabsan ogaadeenaya marka hore sawirkii dunida iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Sheekh Faarax محمد عبد النور شيخ محمد ورر كيمانيا حرونتا دخي جمادو ودريغا برازيليا يا waxay sheegayaan dagaalo fara badan oo noocyo kala duwan loo qorsheeyay way xiliga wadanka xurinta ogaadinaya ku qaadeen kuwa gumaysiga Ethiopia dagaaladaas ayaa sidoo warku nagu soo gaaray waxa ka tagmayse laga dilay 419 askari iyadoo dhaawacuna uu ka badan yahay 480 koodii ilaa iyo 2010-ka duudgabiga Faris oo gobolka sare laga tirtan waxa ciidamada wayanaha lagu gaarsiiyay weerar miro oo lagu qaaday khasaare la xadle 2014-ka hadana gobolka ka tirsan waxa ciidamada cadawga laga dilay 2 askari halka dhaawacuna 4 kale yahay saddexdii ilaa iyo 5-tii bishii aan ku jirro dhabajiriso iyo xildhibiire oo gobolka sarka waa tirsan dagaalo qorshaysan oo ciidanka weynaha lagu qaaday waxa lagaga dilay 22 askari halka dhaawac 15 kale yahay 5-tii bishii 6-aad sanad 2010-ka xukaareey oo gobolka qoraxa ka tirsan oo weerar ay ciidanka wadanka xurinta ogaadeen inay ku qaadeen saliid gumaysi halkaas ku leeyahay waxay kaga dilay 12 askari 9 kalena waa ay kaga dhaawaceen 5-tii bishii 6-aad duudgabiga Diyacad oo gobolka sare ka tirsan waxa ciidamada weynaha lagaga dilay 3 askari 3 kalena waa lagaga dhaawacay 5-tii ilaa 15-kii bishii 6-aad balli sareedo oo gobolka sare ka tirsan waxa ciidamada gumaysiga Ethiopia lagaga dilay 7 askari waxa lagaga dhaawacay 5 askari oo kale 7-dii ilaa 8-dii bishii aan ku jirro sagag oo ka tirsan gobolka Nabagdo weerar miro oo kala duwan oo lagu qaaday waxa lagaga dilay wadar ahaan 5 askari waxa lagaga dhaawacay 5 askari oo kale 9-kii bishii 6-aad aan ku jirro dhanqo oo gobolka noo ka tirsan waxa iyadana ciidamada gumaysiga lagaga dilay 2 askari iyadoo dhaawacan aan faafayn rasmi ah ka haynin 10-kii bishii 6-aad aan ku jirro Karim Bilcil oo ka tirsan gobolka Qoraxay aan dhaho Karin Deere oo ka tirsan gobolka Qoraxay weerar mid oo ciidanka wadanka xurinta ogaadeen ay ku qaadeen waxay ka dilan kuwa gumaysiga 3 askari waxaana kaga dhaawaceen 6 askari oo kale 11-kii bishii 6-aad Duunbuur oo gobolka Jeega ka tirsan waxa ciidamada gumaysiga lagaga dilay 10 askari 8 kalena waa lagaga dhaawacay
لبي طبعاً كي بيشان اللي حادث كارين دانو ويدنا بولك قرحين وكتر التنوحة إذا نبقى ميسيقى لقدري لباسكري عفا كان أولا قد عواعي أفريق طبعاً كي بيشان اللي حادث يعني كوشيرو وينا رسيفي عن لوسو قرشي عيدك ودري لحرين توقادين يا كوقادين قرون كاد يردها وكي ألا مقالة قبر الدهاري وحي كدرين أفر أسكري وحي كان كده وعين سقال أسكري يدو ورقو شيبي جين هالكاسيا يبقى يستير حينك ودري لحرين توقادين يا بربرو اللي حادلو وانا لغسو كبان كرين شان يطبان كي رايو اللي يطبان كي بيشان اللي حاد مراعا طو ايو بني مدجان وقبل كقرر حي كواطر السنوير الرايح حينك ودري لحرين توقادين يستيق قرشتان وبقادين وحي كدرين كوبي يطبان أسكري وحان كده وعين كوبي يطبان كلي todbiye tobankii bishan ilaa xad iyo calaamo gobolka sare ka tirsan weerar mid ah oo ciidanka wadanka xurinta ku gaadinayaan ku qaadeen waxa ciidanka wayaana ku soo gaarsiyeen khasaare la xalli oo aan faahfaahin rasmi ah ka haynin sidii tobankii iyo sagaal iyo tobankii bishan ilaa xad aan ku jirro sagage iyo daban putiyo gobolka nagabka ka wada tirsan weerar sifar samaysan loo soo qorsheeyo ciidanka wadanka xurinta oo gaadinayaan ku qaadeen ku gumeysiga halkaas ku sugna waxa kaga dilay 17 askari waxa kale ka dhaawaceen 22 kale halka warkaasi idinka imanayaana waa reer xurriyo codka shacabiga ogaadeeyaa in ka badan sanad gaar ah oo qarkood u sharaxnaa doorasho ku sheegtay gumeysiga ito BS 26 bishii laga tagay dagaalka ka dhacay ayaa waxay ku biireen jabhada hubaysan ee amxaarada loo yaqaan EBBF midragaasi kamid oo lagu magacaabo Saciid Cali Jeega ayaa waxa uu isagu sharaxnaa baarlamaanka heer federaal kaasi oo ka sharaxnaa magaalada Baxardaar ee xarunta gobolka amxaarada siyaasiyiin warka ka soo baxaya gobolkaasi amxaarada siyaasiyiin arday iyo dad badan oo caadi ah ayaa waxa ay ku sii qulqulayaan sidii ay ugu beeli lahaayeen jamcadaasi EBBF kadib markii ay dadka reer Itoobiya ku hoggaaminayeen hanaankii dalanteedka ahaa ee wasiirawi sheegay arintaasi ayaa waxa ay ka mid tahay calada iyo xiqdigaasi kroya ee dadka Itoobiya ku hoos dulmanay isaga dhicinayaan kooxda wayaanaha qoomiyadda amxaarada oo lagu xanto inaanay ku fiicin dhanka jamcadeenka ayaa haddana kacdoonka caynkani waxa uu fafaalo u yahay sida aanay maanta ito u jeerin cidina u leeyseen si nabada loo noolaan karo kooxda wayaanaha ee ka talisay Addis Ababa weelna waxa la sugayaa ficilka ay sameyn doonaan hoggaamiyashii mucaaridka ahaa oo mar horeba sheegay in halgan ay diyaar u yihiin taasi oo loo qaateena marka la barbardhigo xaaladda sii xumaanaysa ka jirta xukuumadda gumeysiga Ethiopia wararka ka soo xigay wargeyska la yiraahdo Addis Nagar oo ka soo baxay Addis Ababa ayaa waxa uu leeyahay xukuumadda wayaanuhu waxay si buuxda tashwiis ugu furtay TFF-ka maxariga ku hadlo dhawaanta uu hawada soo galay sidoo kale uu sheegay dawladda Shiinaha ayaa iyadu aadmida ka caawisay Itoobiya farsamada caynkana amarka TV-ga lagu tashwiiska galiyay ayaa waxa uu ka soo baxay kaliye taliye maladraawi oo hadda ka horna dagaal tashwiis gelina kula jiray idaacad badan oo maxalli ah iyo waliba kuwa caalami ah oo ka mid ah idaacadda VOA-da laamaheeda maxariga horumada iyo tigrinyaaga dagaalkan la soo tafaxay tii oo dhaxmaraya warbaahinta dunida iyo kaligitriye Israawi ayaa waxay astaan u tahay burburka ku soo foodanay xukuumadda wayaanaha toddobaad ka hor bay ahayd markii ay askarta wayaanuhu afduubeen wariyo Mareykan ahayd oo ku sugnay ogaadeen iyadoo maalmo kadibna halkaasii laga ceyriyay kadib markii ay ka qaateen dhamaanba wixii qalab ay wadatay intaasna waxay noogu dhamaaday dhageystayaal oo wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray halkad kala socoteen waa raadiyo xurriyo codkii shacabiga ogaadeen yaa